بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داودي ومركا لي ايرو تي في وبرمشدني تحنا كان كلا سعوتين مانتا وحان دوني اينا نوبي يستو الى نيدنو وداغو ارنا نسلي هاي احبادنا يكتاني دونتا قام نولالتك اما قابك انو اغاسينو نولوش اينا مانتا يلحان بشدة صومالية مادام ايسان بحاشا لو يقانا خبيالد ايسان مرنا سيولينين ايسي لبا كعلين ايسان معلم مانتا كتب ايسا bulshadeennuna aad moodid inay sii tamarinayaan gaar ahaan daayarta maxaa inoo diiday in aynu la noolaano sida xanuunada oo kale. Waxaa jira xanuuno badan oo maanta dunida ee bulshooyinka ama nooluhu uu la nool yahay, waayo waxa aadna la nooshahay waa waxa aad qaybtay oodna ogolaatay inuu wax jiran yahay. In badanoo inaga mid ah khabyaaladu waa idaadaafiyaan waana ay diidaan, iyagoo mar walba leh khabyaaladu waa wax xun, qabyaaladu looma dhowaado, qabyaaladu waa waxa qarankeena dumisay, haddana waa lagu dhaqmayaa. Waayo sheyga xun waa in laga guuro, waayo waxa xun waa in laga guuro. Tusaale ahaan shayaadiintu ama shaydaan waa wax xun. Haddii ka warqof shaydaan uu ku faano, ilaa shaydaanka waan jeclahay, shaydaanka uu nooleeyo oo uu quudiyo oo habeenii maalin ku dhaato wax isqabanaya meeta waa maya. Maxaa markay noo diiday in tusaale ahaan usoo qaatay aynu diiday inaynu la noolaano qabyaaladda oo aynu u samayno xayndaab dabadeedna xayndaabkaasi u noqdo oonu yacni daba dhigno hadba dhanka ay u dullaanto hadba dhanka ay u guurto qabyaaladdu inaynu eegno inta ay xaraaradeeda xumadeed intay la-egtahay. Waxaan markaa doonayaa inaan idinla wadaago talo, taladaasoo ku socoto dadka doonayo in ay bal dunidan ugu sii noolaadaan si cisi iyo sharaf leh. waayo dunida kuma noolaan karaysid haddaadan cisi iyo sharaf lahayn. Dunida kuma sii noolaan karaysid haddaadan maqaam iyo martabad lahayn. Dunida kuma sii noolaan karaysid haddii aad marka lagu arko sanka lagaa qabsado ama lagaa calalo ama la yidhaahdo warkiibaa soo socdo kuma noolaan karaysid. Laakiin dunidan waxaad ku noolaan kartaa sida quruumaha kale adduunka inaad tahay qof qiimo leh. Waxaan isleeyahay dhowr arrimood waa inoo muhiim inaanu isla meel dhigno. Kow, waxaan isleeyahay marka koowaad qabiilka intaynu u gelin waxaa habboon inaynu galno heshiisyo taariikhi ah. Waxaan jeclahay taariikhdana intaan baaray weli kuma arag qabaa'ilada Soomaalida heshiisyo taariikhi ah oo ay wada galeen oo ku dhaastaysan ama sal u ah wada noolaashaha. Qabaa'iladu way isdilaan, waa la isu yimaadaa odayaal iyo dee xeerbeegtibaa wax malmaluuqda halkaasa lagu kala tagaa, laakiin heshiisyo qoran oo saxiix leh oo dadkii heshiiskaa wadagalay ay wada saxiixdeen oo leh maalin laga bilaabo ilaa iyo inta loogu talagalay welinba aana arag meel ay ku qoran tahay, laakiin way jiraan heshiisyo lala galay san cadaaliya ama reer galbeedkii. Haddaba waxaa inoo diidan shanta qaybood oo maanta dalka Soomaalida loo kala saaray ee liidha waa shan xaamood ee liidha waa dal iyo daarood iyo hawiye iyo raxaweyn iyo beesha shanaad. Maxaa inoo diiday inaynu heshiis galno taariikhi ah oo aynu waddankan iyo noloshiisa iyo nidaamkiisa iyo dadka iman doona aynu u arrimno oo wax meel u yaalla oo dhigaad ah oo aynu uga tagno? Waxay ila tahay in aan arrimahan aanu isla eegno.